Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Saleban Yuusuf Cali Koore oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shacabka Soomaaliland ka tacsiyeeyay Allaha uu naxariistay barasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyooday waddanka Turkiga waxaanu si gaar ah uga tacsiyeeyay shacabka gobolka Togdheer eheladii iyo qaraabadii marxuum Xamse Maxamed Cabdi waxaanu ku sifeeyay inuu ahaa marxuumku shakhsi wanaagsan oo Alla ka cabsi badan waxaan halkan tacsiyeed tiraan yar uga dirayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay joogto guddoomiyahoodii gobolka Togdheer Xamse walaalaye oo tii Alla u timid waddada la wada marayo waxaan garaynaa inuu runtii muwaadin reer Soomaaliland wa ixtiraam badan oo sharaf badan karaamo badan gobolkana wax badan ka taray intuu maamulayay Soomaalilandna wax badan ka soo taray oo gobollo kale ka soo shaqeeyey halkanoo aan isleeyahay intii la keenay waa laga nastay hadalkeedii iskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday caayiladii iyo caruurtiisii iyo xaaskii dhammaantood waynu tabi doonaa wixii uu qaban jiray laakiin ilaahay waxaynu uga baryaynaa in ilaahay cawil khayr qaba kulligeen inuu ku bedelo hadday mas-uuliyad tahay iyo hadday caayiladii tahay labadaba kullu nafsin daa'iqatu al-mowt mar haddaan qofna ku waarayn waa wada la marayo ilaahay isagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo muwaadin si fiican usoo shaqeeyey qarankiisa usoo shaqeeyey dadka walaaleeyey wax taray ayuu ahaa anigoo aan ku ammaanayn geerida waxaan isleeyahay burco maalintii la keenay wixii ka dambeeyey dowladdu way ka nasatay hadalkeedii iyo konfligii iyo kala runtii waxaan ilaahay ka baryaynaa oo ilaaha awoodda leh ka baryaynaa ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo mahad cali goodir star tv burco